waxa habeenimadii xalay ahay magaalada Laascaanood lagu dilay Allaha uu naxariistay Cabdi Qani Guhaad oo ahaa taliyihii ciidamada sirdoonka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxana dilka taliyaha ciidamada sirdoonka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka hadlay wayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo Soomaaliland Injineer Maxamed Faarax Cabdi oo maanta qayb ka mid ah warfidiyeenada magaalada Boorama ugu waramayay waxana ugu horeyntiiba xogayuu tacsiin tiraanyale u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay taliyaha xalatoole lagu kharajiyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kan taasi uga direyna taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood Cabdi Qani Guhaad oo xalay qacan ka haqtareen ku dishay ee magaalada Laascaanood habeenkii goor ahayd ee 10kii habeenintii eriyada ee gudahan baahinta xisbiga wadani wuxuu taasi tiraayaa u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday taliyaha Cabdi Qani Guhaad oo nasiib darro weyn oo la soo ku soo ku habsatay gudahan qaranka hadii aanu xisbiga wadani waxaanu garab taaganahay ciidamada qalabka sida ciidamada kala duwan ee qalabka sida daytay booliska iyo militariga iyo gudahan basirdoonka waan ka xunnahay dhacdada foosha xulle ka dhacday xalay magaalada Laascaanood aad iyo aadna waan u cambaareynaynaa intaasi kadib waxa uu xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo Soomaaliland waxa wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland ba u soo jeediyay dhaliilo isbarkan oo ku saabsan xagga amniga waxa laba wiil ka soo wareegtay dilkii gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool Xasan Sheekh oo ilaa hadda shacabweynaha Soomaaliland ay la fariirsan yihiin sababta ay dawladdu uga hadli weyday taasina ay ugu wareegeen qoyskii iyo ehelkii uu ka dhintay iyo gudaha maqanka ay u diraan wana sii darra labaad oo xal iyo dunay nagu soo habsatay ee sirdoonka ee gobolka Sool isagana si dhib yar xal loo toogto ilaa haddana xukuumadda Soomaaliland aanay wax wara aanay ka soo saarin waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasaaradda arrimaha guduhu ay fashil qaawan ka taagan tahay gudahan amniga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool oo ah laba arrimood gobolka Sool dib ugu dhacay tii amniga dib ugu dhacay oo hagaajin fara badan baa taala tii dhaqaalahana gobolkaasi uu ka haray gobolada Soomaaliland baan oran karnaa lacagtii loogu daray cashuurta dalka ee 2% ka hadlay ilaa hadda waxba looguma qabanin madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaasi si dhaqso ah u soo fargeliyo oo wax uga qabto wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo cidda joogtan aanu ku halaynin amniga Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba Soomaaliland shacabka weynaha Soomaaliland in ay gacmaha isqabsadaan oo ay u diyaar garoobaan qarankooda lagu soo duulay iyo amnigooda dibadda laga soo duulay cadawga maanta uu marayo Laascaanood balaayadu Soomaaliya waxa ay tahay balaayadu af la qabtay ilaa daba la qabta malaha maanta arrinka Laascaanood ka socda waxa uu soo waajibaa ku eekaan maay Laascaanood hadaan halkiisa lagu baqtin ugu dambeyntii injineer Maxamed Faarax Cabdi waxa uu kulan warbaahineedkiisa kaga hadlay arrinta muddooyinkii u dambeeyay ba ku soo korodhay magaalada Boorama oo ah gubashada guryaha magaalada Boorama joogta ka noqotay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee Soomaaliland waxa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ugu baaqay inay dadka ka qanciyaan arrimahani waxa iyaduna kale oo jirta siba isku yar huwa yihiin labada dhacdo Boorama dabba ka jira Laascaanoodna dilba ka jira labada arrimood xukuumadda kama hadasho dabkii Boorama waa ku soo noqnoqonaya maanta oo u dambeysay xaafada nafaqo way gubanaysa guryaha ka gubanaya ilaa hadda maanta iyo kuwii hore toona wax war ka soo baxay ma jirto labada arrimood way is xiriirsan yihiin baan leenahay dabka Boorama haysta iyo dilka haysta magaalada Laascaanood wasaaradda arrimaha gudaha waxa looga baahan yahay ummadda inay labada gobol ka soo qancisay balaayadan gaarka u noqotay aad iyo aad baan uga xunnahay waa Imran Xuseen Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV.